wotaas waxaan idiin sheegayay oay soo baxday caawa baaritaan dheer oo dheer oo dheer oo dheer aan gala waxaan raadshay nimankii shalay nimanka ku dilay ganacsatada ah oo walaaleheena h bergidir oo saleebaan aan dabagalay eujeedka ka dambeeyaan isku taxalluujiyey inaan ogaado saabta loo dilay nimankan iyo dadka ka dambeeya aan baaritaan dheer u gala waa sidaan soo sheegay waxaa shaqaysanaya rag khawaariista la shaqaynaya oo tiimkii aan facebookiga ku soo qoray kana wada akhrisateen inadeer macaanu dadka soomaaliyeed oo dhan gaarsiya arintan waa arin halisa waxaan la yaabanahay n markii abgaal cusmaan lakala dhex geeyey ciidanka booliska iyo nabad sugida lakala dhex geeyey automaticle baashi waa lasoo qaada dhuusamareeb iyo qurcaal iyo matwaana la dhex keena iyo cadaadu aagaasa la dhex keena ujeedkuna waxa waaye baahaia istato aqadeeuistaaria lagu aqlama rabin wariistiina markay tabar weyday o ogaatay meel kasta in looga soo duulayo qabiil nin ay taqaano oo kula joogoeelaagtaad loosoo diranabadni soo dilalwa kale kama rabno haddii kale adaa maqan doqokaasdoqonudhalana intuuaagtasoo qaataycidmdn mydhih makasoo dhar oo mamngasooamddinida mar waxaa la yiri way carareen oo waxay aadeen dhankaan iyo mareexaanka oo waxay rabaan ina halkaas etbia ugudbaan way soo noqdeen galabtay maribk jidka waay ka jareen xanabuuraagtiisa ay ka jareen halkaan iyo godoona geeska mareen waristna u galeenlagu yiri waa hadalkilabad caalasooeeg nimankaan waarista hadday u galeen awlba ak u shaqeynaeno soo dirsadeen nimanka ila soo qabtay oo lagu raad jooga la rabay n laakiin rag soo qabanaya gobolka ma xukumaan caaw waxbaan idiin sheegayaa sir kaloon i ka qarsoonan idiin sheegayaa motoorka la geeya xanan buuro iyo motoorka la geeya laas xaadoole siday u kala shaqeynayaanaan kuu sheegayaa labada motoor waxaa lagu baajinayaa dagaalka kawaariista midna qoorqooraa gadaal ka reexaya anugu xaba maqarayo weliba saaxiibkii waa qoorqoor uma gafaya caaw midna geedo qorow oo walaalkiisaha dabada ka reexaya

waa baleen madaxtooyada galmudug labadoo ka soo fulay hadday qoorqoor iyo geedoqorow wiil iyo aabihiis camal ay noqon waayaanna beenlo waa noqonayaa kan kalena oo xanan buurana qoorqoora gadaal ka riixay ragg u adeegsanayaan waa aqaanaa haddayse ka bixin hawsha magacooda babligaana soo dhigaya saddex magaco ilaahay anuu saaxiibtinimo waa aqaanaa walaalnimona wa aqaanaa ehilnimona waa aqaanaa laakiin markii dadka tolka lagusoodlagu soo dhexlaabto oon kuu jeedo doqon doqondhalay oo kaa aamusay maahi mana kaa aamusi doono waana ku sheegi doonaa haddaad dadkii tolkaa ay ehelkii isku leynaysid waa ku sheegi doonaa keliga ayaa taha tolkaa kaa badan qorqoor motoorkaas wuxuu gadaal ka riixayaa xanan buuro waa lasoo baari karaa si kasta loo soo baari karaa madaxweynihii galmudug waaya motoorna qorqoor muuse qaban waayen saleebaanna muuse dhihi waayen joojiya dagaal qawaalijaa socdee kalaas xaadowna geeda qorow muuse qaban waayen muuse dhihi waayeen cabsiyo joojiya dagaal kawaarijaa socdee labaduba aya kaadamada ka reexay soo baara caaw hadday labaduba ay ku yeelan waayaan midna geeda qorow uu soo geli waaye midna qorqor u soo geli waaye noloshayda dambe waxaa noqonayaa nin ilaahay ka dheeraaday oo fagaadayaa noqonaya nimankii wax dilay ayaga ruuxuda qawaariista ku shaqaysanaysay qawaariijtana dhiilal badan ay fulinaysaa rag badan oo madaxay ku shaqaysanaysaa dagaalkan la baajinayaa dagaalkan unu dhaqaaqaa la diidayaa qawaariijta dhiilka lala galay ayaa wuxuu yahay dhuusamareeb soo weeraraynaa oo waa gubaynaa isagoo dn madaxtooyada qoorqooro gubaynaa yoh soo weeranin mmmaxaan idin samaynaa asdhiilu kala maralkaas maraya waxaan rabnaa noo samaynysaa guriceel waaa rabnaa ka dhex dilaynaa xamar waxaan rabnaa ka dhex dilaynaa tan kaloo labaad n waxaa la iisheega meelnimankaan sheekh maxamuud markuu yimid nimankaan ay isugu yimaadeen isheeg en nimankaan la yidrah ay isugu yimaadeen n nimankaan la yidhaahdo sufiya waxayna isugu yimaadeen meesha la yiraahdo waxay isugu yimaadeen duduma cadde ha dudma cadde isugu yimaadeen go-aan waxaa lagu gaaray in qoorkooriyo looga takaluso iyo geedaqorow iyo ragga dhuusamareeb jooga qaabkii looga takalusi lahaana rag badanaa la diray qeyb kalaa waxay ii sheegaysaa oona weli soo hubin ragga matobaan lagu laayey sufiye inay amarkeeda bixisay oo ay maaragtaye baadiyah meel walbaba amar ka bixisay oo shirkan uu ka dhacay duduma cadde isugu yimaadeen wadaadkii u yimidna balama waaweyn ka tegey oo raggiisii hore helo gacmaha iyo lugaha ay ka shumiyeen laakiin taas kuma dambaabi karo ilahay markaan ka cabsado kuma dambaabi karo mida aan caawa ogahay geeda qorow iyo qorqor waayo labada riig oo la kala riixayo oo la raba beelahan la isaga hor keeno ta labaad rag badanaa lacag la siiyo duurka ku maqan ilaa ontannina oo dadka soo laaya layidhi sacadaa la leyn doonaa mareexaanaa la leyn doonaa diraa laleyn doonaa waxaa laleyn doonaa cayr oo dhanaa isleyn doona haddaan caaw idiin sheegaya xaqiiqda ka digtoonaada waa lacag qawaariijtu bixishay